Okay, hadirtaan waxa sidaa halkaas tagaysday ku soo tijaabi. Please don't remove my mic. You want to take all the money? Let's not enjoy. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي دمان أصحبت الخالقة ملك استوى الدنكة تجيبتان وأني قوة إيمانا مني ومخلق العصب وحسن الله يعزك ما تصحبتها سيدا عوان كنو السورتي مخلقنا واسدا سيدا هدي أنا تيم إنجوي أنا وحانا هذا الإيمان ميا وإنا مكرفون كأدنا قبل الشهر ما أنتو حان ديار دو سوكي أنا عبر كسانا ديار دو حلقة محوم سودة جيني تو مايك أو وايلس مت وحواي كوميكا أو ما يو هيك F. It means all the Malaysian sound is mellow but clear. So automatically, what's your name? Can you know what road you are going? This is the normal road. Yeah, this is the normal road. Look, when I say you are a YouTuber, the button why he stand? But say, had the camera, that's the road. Had the when it comes to turn round, that's how you see it will cut. أنا حتوقف أركب. أوكي. مفهمتني. هدي وريك ستة عطوا الجرا. مركب. مركب نوع عمانية. بزنس نوع الجرا ماشي كريه. This one. We will try both of them. وين عجبني أنا وأنا كان أيوه. أيان خالد دمرة. وإذن كان أذكر راح يسنج كرتين. Of course. Yes. Enjoy. ناصر يا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن وذا السلام يا دمان أخيارته ماشي كجرتو. إيوه كوا أنكو جرين بقى. meel boo ajogtiin waxa idin leenahay waxa idin tahay wanaagsan hadda waxaan sameyn doonaa halkan ayaan joogaa balse waan dhaqaaqaa kamerada inta sana iga socota barowada internet telefoonka laga duwaya waan jeesana codkay hada maqleysin si wacana u maqleysin waan arkayna hadda waa bilaabaya I'm gonna walk like this enjoy away diyaar dawa ka xasan tahay meeshan waxa la yiraahdaa plaza looyad cabirkeedu waa saxan yahay enjoy kale enjoy way waxyaalaha oo expire ka oo enjoy ga ehmaarti meeshan lagu kala iibiya enjoygan way fiirinayaa waya ban yahay maxaa ka khaldanaas leeyahay sana u soo jeesana hadana hadii ma sheegi kare in ay qaban doonto in kale cabirka ilaa in dhinacaasna waa wareegi kara ma fahmino level kan waa jiraada level 3 way dukaankan badanaa waa dukaanka ugu alaabta fiican electronicga markii la dhaho qalabka youtuberka iyo waxyaalahaas ma aragtay inta lagu gada hadii luuqan aan galo oo kamerada aan iska qariya malaga yaa codkayga ma qasho I'm gonna try hadii waa iska qariya muujeeda hadana waxa isna markii waan fiirina geeskan u baxay wax yar oo soo dhawaaday dukaankii aan u sii dhawaahay geeskan si gala kan waa igu qoslooyaa laakiin asa u taala inda yar waay laakiin aan igu qoslooyaa baan misbaniya ahay hadana straight to the camera u socda I hope ina hadda tijaabin fiican aan sameeyay waan wari arki doonaa master enjoy this is the best training you know I just walked around there moved everywhere you hear me right you have to talk master enjoy Otherwise, I'm gonna kill you. You are enjoying. Markaan soo jeedin waxaan tijaabinaynaa road ka tijaabinaynaa markii hore ka soo tijaabinaysay. Idin kan codkiisa fiisana ma qasayno amalana. Marka waxay dhoyin kan comicaanity iyo road ku xikul duwan yiin kan uu leeyahay sida enjoy idin sheegay you hit f u h f s l a marka because camera do waxa fiican tahay loo isticmaalo cod nadiif ah road ka jeedin kan waa marka kan leeyahay kan oo fiican wax la isticmaalo waa kan as jeedin comic la inaba baari ma jaajarkiisu wuu fiican yahay jaajarku wuu khaadayo sidoo kale codkiisana waa la soo leeyahay taas u leeyahay jeedin ruutka waxa waa islaam in malaha marka insha Allah waad gudeena ruutkan waad tijaabin doonaa asigana kiifi aan la wadaa test 1 2 3 test 1 1 2 3 1 2 3 1 1 1 go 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 okay hadan waxaan try gareeyneena ruutka ki hore fox max ayuu ahaa kana ayaan try gareeyneena waan si soconeena abaar kadib waan hadleena codkeena soo noqday gabadhan waa xeelinaysa codkeeda hadda waa weyn yahay laakin caadi waa ani hadda kay waa ka awood badan yahay waan jeesana sababtoo ah ruutka wuxuu u badan yahay samarka u jeestid in uu asiga codka isjaro bloka ayaan ku sameynayaa hada dhinaca midig maan ku sameynayaa miskal dhinaca bidix I will try inaan dhinaca bidix aan ku sameeyo yes hal mar aan wada lixday blogi aan sameeyay kamaradii ima jeedo codkayga ma maqashiin yes or no taas muhiim ayay tahay waan soo muuqanayaa hadana dhankan kale ayaan ka soo baxayaa sida caadiga ahayd waan soo baxay mujeeda caadi hadii tahay blog kale ayaan sameynayaa dhinacan kale ma sii jeesanaa waa musiijeesina anoo arkaya ayaan blog sameynaa waan ka qarsoomay
اوكي هذا سيو اركتين مركه ما شيء كاري لكن مشان كوغانينا كي هور ابو موخداي بلسه هوغا ير كت كت ديرا كوجري كان سو نخدانا فيرنينا عادي اسولابتي هذا دكان كي ان سو غليا ترتيب كي ان حركينا يا جمي جي يوم قزنا انجوي اسكا هاي هذه كلاسيس ان ودن لها وحيران لها واني وحركينا هاي بيكوز ام غانغسترا براني وحاسه كل بريك مقبطه ديار دينا نقول بك هذا enjoy like an enjoy why I hope had inu aad iyo aad u qurux badnaado way kaamirada halkaas ay taala anigana halkana ayaan taaganahay let's try this some what are the demands yana idin kana sam shan kan anaga hadda waxaan anfacay road ka anfacay because maxay yari qofto enjoy marku u wareegsana xitaa waqtiga galay codkiisa iyo itaan ama shucaac kale oo aan sameeyin marka waxaan isii karnaa hadda waxaan taalan doonaa toos asiga aragnay mid ku fiican oo isleeyahay ama mid ku qurux badan idinkana cidba aad ku raaxaysan kartid waxaan qatay buuq aan qatay marka si walba aad intaan waxaan sameynayna waa idinka dirtiin si muqaalayna aad ugu raaxaysatid enjoy like enjoy aad ugu naftin tiyada kala hamida idinku qoyi instagram ka tan gaarnay 200,000 ee followers aad ti aad aad ku maad inna enjoy like enjoy atiin si walba aad to hadana ugu dambeyn hoos bil weey si socota waxyaabo badan aan soo socod هذا كان كليا هنا مقرن يجيب ملوش هنا إن شاء الله وحيا الله كلنا بس نسوا عندنا مركبة كنا نخالون دونا وفي خرسة وفي برايس أنا بقى What's this? Now I minus DB 15 انا سوت جاي غرينا بسم الله الرحمن الرحيم انا هدا اتجاوبنو سدو كليته مخان كو سو خيرني كور سو اعمال لي جدي كان كور كو خيرنا كو سو خيرني سي ولبا اهاتو عدكيس انس فسيح يا هي عملنا او هدا كسي معي هي و خو دا واخ كليته مينسن كو سمي سي ولبا اهاتو وارك دونا خاب كو سمين دونا سدو كليتنا ماشي دان ددا ود جوجو بوخ ميل بوخ حوير حتى او سي دوانا ميل بوخ تدك جوجوغان وون فيرين دونا okay okay meela laptop wa lugu gadaasa u jeedo meel buuq ma u jeedi okay sidoo kale inta gabdhayaal aad joogaan okay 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 waas suuneena haddana waxaan tageyna luuqii markii dhabeyd enjoy istagay hadii codkiisa fasiixa sahay iyo hadii kale dadkaana nadax gala okay codkooda masuuxuuyo maleena because ana mikrofoonka u dhawahay hadii halkaan aan geysi fi amaliy makhla ma aqaano laakin waark doona okay meeshan meesh game lagu gadaashii san joogaa derbi weyn ka hoose ama derbi weyn ku dhex jirnaa waa badali bisaa dad dilmaani ka asmi noo jin raba baa baraka laawda okay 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 hadirtaana waxa sidaa halkaas tagaa sidaa ku soo tijaabi asigana waan fiirin doonaa hadii meeshaas ii okay asihay okay okay meeshan ii meeshii hadda koor kaamirada ka gadanow laakiin signal waa kuba hadda aan ka gadanayaa fiican codko nidaam si aan waxyaabo ay gadaan tayale aan isdiin kara okay okay waa kan kan kanitis aan jiray oo zibni waa kuba hadda is the best because waxyaabo ay ka gadaayaan warantina waa leeyahay enjoy like enjoy on way hay hatta hadiska halaa hatta waxa ku dhahayaan ken oo ku tusina oo ku haweenina dukaanka milishi ugu fiican isdiin karo dukaanka aniti waa marka war badan allah ma buuxi anna muqala rawayn duwe kan energy si dhameen rawaye marka waad arki doonaa insha allah let's try it muqalka sida uu ma khantoon insha allah before wuxuu aha 0 enjoy hadana waxa waa minus 30 we're going to see how this goes hogaayra shaha ku jira asiana hadan fiirinaa laakin ويفكم شغينا عسى كيو العكه بلانتاي ويفكم بحسن اوكي الحمد لله انجوي everything is enjoy now you are happy right can I remove yeah remove please don't remove my money you want to take all the money that's no enjoy you are enjoy I know you I know you enjoy already root very is the best Then why you tell me the other magazine? Because I told you not rich, but actually you're rich. I'm a gangster rapper. You're already rich. I enjoy myself. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Si yo boy ata ugu dambeyn waxaan qaadanay tripod kaaniti. Because tripod waxa way pure enjoy la xaj ma jibi.
تعيش واقع ما هو إنجوي طاف ترتيب واستعمال بديت تستعيني إنجوي ما هم هو سماه زعوي زعب هني إنجوي هاي ما إنجوي تعيش طاف ترتيب الله استعمال مقصيسي ما إنجوي زبني إيش زبني كريجة نيا سيول بي آت عبد الله الحمد لله أحب ترايبوتي وحن قضاني يو ميجا سعر تنبي إن شاء الله مخالف مرة مركز تنبيسه وأكسي راح يسند تنسي yes. مخالفنا كانوا بسبوين دونا مخالفة جينتا وكمنا في كيتينا بسبوش براك عماد إن شاء الله باي باي.